waxaa magaalada gaalkacyo soo gaaray 10 gaari oo kuwa xamuulka ah oo sida daatiradoodu ay tahay 1,012 qof oo kala ah 7,508 qof oo waaweyn ama qaangaar ah iyo 354 qof oo caruur ah oo ugu yari yahay ilmaha wadada kusoo dhashay. Waxaa ka mid ahaa hooyooyin umushi ku jira 4 wiilaha ka bixin, waxaa kaloo ka mid ahaa 2 hooyo oo xaamilo ah oo sadkoodu dhammaaday oo min hadda isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo taalo oo ku foolanayso. Dadkaasi 77% in ka badan waxay ahaayeen dad maata ah, caruur, waayeel iyo dad dum. Waxaa kaloo ku jiray 4 qof oo ganacsato Soomaaliyeed ah soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed oo ka ganacsan jiray ganacsiga noocyadiisa kala duwan, miisaska, firshada, carwooyinka iyo jumlada iyo tafaariikhda. Waxayna xusid mudan in dadkani ay qaarkood 3 sano ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Lascaalood ay haystaan kaararka codbixinta maamulka Somaliland oo ay madaxweynaha hadda xilka haya iyagoo ay doorteen golayaasha deegaanka. Maxaa lagu soo barakacyay haddaasa tihiin maamulka gobolka Mudug? Maxaa u qorsheyseen dadkan soo barakacay? Walaalay, wixii lagu soo barakiciyey waxaa fiican in la weydiiyo maamulka Somaliland oo soo barakiciyey oo go-aanka qaatay. Anagu sababta oo cad ma hayno. Waxaan u qorsheynay dadkaas inay yihiin dad Soomaaliyeed oo yimid dhulkoodii hooyo, aan marti ku ahayn, balse muddo looga soo horreeyey waa lagu soo kala horreeyaa dhulka Soomaaliyeed. Qof marti ku ah ma jiro, lama kala leh, Soomaali dhul ma kala leh. Dadkaas walaalahayo noo yimid inay yihiin baanu anagu u aqoonsanay, waa soo dhaweynay si aan kala hadh lahayn. Waxaan uga hortagnay xuduudda dowladda Puntland ay la leedahay maamulka Soomaaliya. Intaas degmada Bustinle oo xuduudda ku taalla ayaa soo dhaweysay, degmada Xarfay usoo gudbisay, dabadeedna degmada Gaalkacyo ayaa 5 arrimood saaka taargetkoodu ahaa oo gaadiidka ay wataan loogu soo kireeyay inuu Gaalkacyo geeyo. Halkaas waxaan u astaynay xarun weyn oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay oo biyihii leh oo guryo deegaana leh deed weynna ku taallo, halkaasoo bar kastam dakhli loogu talagalay markii hore. Laakiin hadda aan u astaynay in dadka walaalahaya ah aan ku nasino. Waxaanu ugu talagalnay ciddii rabta inay nala noolaato, inay walaalkaya noo yimid ay yihiin, ay nala noolaan karaan si xorriyad ah, ay dalkoodii ugu noolaan karaan. Qofkii raba inuu ganacsado uu ganacsan karo, kii doonaya inuu safarkiisa sii wato oo deegaanada kale ee Soomaaliya usii gudbana inaan si wanaagsan u amba bixinno. Gudoomiye, marka intaas laga soo tago, dadkan maadaama yihiin dad barak, ma jiraan hay-ada xaqoogal isaanka u dooda oo in ka caawiya ina dadkan soo dhaweysaan? Maya, wax hay-adaha wuxuu shalay galab bayna soo gaartay xogta dadkaas inay nagu soo wajahan yihiin oo 2 bisha 10 ahayd maanta. Aroryadii horena way noo yimaadeen oo 3 bisha 10 ay ahayd, xilli ay hay-ado iyo dad kale iyo wax soo gurmadaan lababa gaarinba. Annaga oo maamulka dowladda Puntland guud ahaantii matalayna, shacabweynaha Puntland matalayna, shacabka Soomaaliya matalayna, ayaa dadkan walaalahaya noo yimid oo tabaalaysan oo runtii diif ay ka muuqato wax agab ah oo ay wataan. Gogol ma wataan, maacuun ma sitaan, raashin ma wataan, way arradan yihiin, arrad baa ka muuqda. Qaarkood ganacsatay ahaayeen ganacsigoodii furayaashiisi way wataan oo xiran. Marka arrintaas runtii arrin yaxyaxlabay ahayd. Annagu waxaanu samaynay soo dhaweyntii ugu sarreysay oo aan samayn karnay, raashinkii iyo gogoshii iyo cuntadii iyo biyihii baanu siinay, meeshii baan dejinay, amnigoodaan sugnay. Waxaanu kala dooransiinay qofkii doonaya inuu sii socdo oo safarkiisa sii watana inaanu soo amba bixinno, qofkii doonaya inuu naga deganaadana aanu meeshiisa ku hayno. Waxaa xusid mudan isimada deegaanka Koonfur Galbeed kasoo jeeda Puntland oo dowladda Puntland aqoonsan tahay ID kaara leh ayaa Bari iyo Nugaal iyo Mudugba nooga yimid. Isimadaasi waxay naga codsadeen 4 qof oo ganacsato ah oo dadkaa ka mid ah in si hantidoodii loola raadso, in garowe loo diro isimada kaloo Puntland iyo isimada Somaliland iyo iyagu ay ka wadashadaan si dadkaasi hantidoodii loogu raadin lahaa. Dadka 4 qofa
جديد بان أوكرانيا بصص كعادية أو ذات كركاب رعان وحين قوة شهيهين عاصمة بونتلان هل كاسو دولة بونتلان هي سمة بونتلان كوسوغيان وحنا الله عصر يا إن ولا راح يورهرس ماريلان أي ذات كعن تدو دي مسوع عشان هذا يدل كودي كسو عيشين وجدارين النجبحة حقوق دي أي لهايين دي عن تدي لهايين مسوع عشوا أي عيشيننا كلاتو لما عندك كين تسكلاتو قال كعية شوغان حرية بيكوتشوغان دولة بونتلان بانك عم تفايزة وان قرتي قدام بين محابا قدرسا إن دولة الصومالية دمان ما عملوها كله أمد الصومالية ملك سيتشوكتو وحن قدرينا دادك والعلا هيا أو نويمد وداد ماتا أو عير أو فرمران إن لوسو قرمدو الصومالية وحي حير قولي دهي دقن قولي دهي قفك والعلاك أو عير تا إن لحوليو دادك سي إن لحوليو يعني عصرينا وحوي وحي أنقو أنو قبان كرم أو قبانينا أمد الصومالية يو معمولة كري الصومالية كتيرا يعدوا البقو رنتي دمير الصومالية كتيرو إن دادك أوسو قرمدنا بعصرينا